soo dhawaada warka galabnimo aan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe saarkum beelka furuda wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo ahad ah khudbad xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah wararkii ugu dambeeyay kulan ay midowga musharaxiinta ku yeesheen magaalada muqdisho isla markaasina ka arinsanaya xaaladaha dalka ka jira sidoo kale qarxi midowga musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya ayaa maanta mar kale kulan ku yeeshay hoteelka jasiira ee magaalada muqdisho shirkaani ayaa la sheegay in ay uga hadleen waxyaabihii ka soo kordhay xaaladda dalka halka qaarkoodna ay ka warbixiyeen kulamo kale oo gaargaar ah oo ay la yeesheen madaxda qaar ee dalka oo ay ku jiraan madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo mas-uuliin ka tirsan baarlamaanka soomaaliya wararka la helayo ayaa waxa ay sidoo kale sheegayaan in shirkani uu hordhac u yahay kulamo xiriir ah oo musharaxiinta ay ku dardargelinayaan dadaalada loogu jiro qabashada doorashada xor iyo xalaal ahi oo waqtigooda ku qabsoonto warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in caawa midowga musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya warbixinta la hadli doonaan iyagoo ka hadli doono dhacdooyinkii dalka ka dhacay sidoo kalena ay jawaab ka bixin doonaan hadalladii guddoomiye cumar finish isla markaasina u hanjabay musharaxiinta toddobaadkii hore ayay ahayd markii midowga musharaxiinta war saxaafadeed ay ka soo saareen shirkii muddo shan cisho ahay ku socday magaalada muqdisho baaqna ugu direen dowladda federaalka soomaaliya inay kala dirto guddiyada doorashada sidoo kalena dalbatay inuu xil ka banneeyo taliyaha nabadsugidda fahad yaasiin hase ahaatee dowladda ayaa ilaa iminka afkii xiratay waxaa kale oo musharaxiinta ka digeen haddii dowladda ku adkaysato inay samaysato doorasho aan loo dhammayn inay samayn doonaan doorasho oo dalka lagu badbaadinayo isla markaasina doorasho barbar socoto filla soomaaliya dalka waxaa ka jira xaalad adag oo dhanka ammaanka ah iyo siyaasaddaba waxaana maalmo ka hor qarax ay ku dhinteen dhallinyaro badan oo aqoon-yahanno ahi welina kama hadlin madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo dhibaatooyinka ka dhacay magaalada caasimadda ah ee muqdisho maalmihii lasoo dhaafay si kastaba ha ahaatee musharaxiinta ka madaxtinimada qaranka ayaa jilbaha iskula jiro isla markaasina ilaa caawa ayaa laga yaabaa inay warar xasaasiya soo saaraan isla markaasina ay dhacdooyinkii maalmihii u dambeeyay dhacaan ay ka hadlaan si kastaba ha ahaatee wararkayna xiga ayaan kusoo tobin doonaa kulankooda wixii waroo ka soo baxa dhinaca kale wasiirkii baxsadka ahay cabdirashiid janan oo shaaca ka qaaday qorshayaal uu ka diiday madaxweyne farmaajiye fahad yaasiin wasiirka amniga jubbaland cabdirashiid xasan cabdi nuur janan ayaa shaaciyey wadahadallo qarsoodi ahi uu la yeeshay madaxweynaha soomaaliya taliyaha nabad sugidda nisa in uu fashil ku soo dhammaaday waraysi uu bixiyey cabdirashiid janan ayuu ku sheegay in uu siyaabo kala duwan ula kulmay madaxweynaha soomaaliya farmaaji iyo taliyaha nabadsugidda fahad yaasiin una soo bandhigeen qorshayaal ka dhan ahay axmed madoobe balse uu ka diiday janan ayaa sheegay in fahad yaasiin kula kulmay magaalada nairobi isla markaana uu sheegay in uu doonayo in uu arrin kala hadlo balse ka hor ay meesha ka saarayaan warqad waaran dacwadeed ahi oo horay dowladda soomaaliya ay uga gudbisay waxa uu sheegay janan in safar deg deg ah ay ku soo gaaray magaalada muqdisho lana kulmay xilli habeen ahay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo waxaana uuna xusay in farmaajo ka codsaday in uu fashiliyo doorashada jubbaland uu axmed madoobe abaabulayo balse uu ka diiday waxaa la kulmay madaxweyne farmaajo waxaa ii soo baxday in uusan diyaar u ahayn in uu la heshiiyo axmed madoobe waxaa ii soo baxday khatar ah in shacabka soomaaliyeed ee hal qoys isku ahi oo degan jubbaland in la isku diro oo dhibaato ka imaan karto arrintaani waxaana uu sheegay in arrintaasi sax ahayn asigana dani ugu jirin ayuu yidhi wasiir janan si kastaba ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu igu cadaadiyey ayuu yidhi in aan doorashada qalalaase ku furo hase ahaatee farmaajo waxa uu doonayey inuu gebi ahaanba reer jubbaland isku diro hase ahaateena waa ka diiday janan ayaa xusay in jubbaland ay degan yihiin 36 beelood ayna suurtagal ahayn in la isku horkeeno sidoo kale madaxweyne farmaajo uu sheegay in uu weydiiyey tallaabada uu qaadi doono haddii axmed madoobe ay doorato 75 xildhibaan oo ka kooban yahay baarlamaanka jubbaland uuna ugu jawaabay inay la shaqaynayaan balse taliyaha nisa uu ii sheegay inay la dagaalamayaan axmed madoobe haddii la doorto taasina ay dhacday wasiirka amniga jubbaland cabdirashiid janan ayaa markii dambe dowladda soomaaliya ka qabatay garoonka diyaaradaha aadan cadi xilli uu transit ku sii marayay muqdisho waxa uuna janan oo muddo ku xirnaa muqdisho markii dambe ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada muqdisho xog xasaasiya dhallinyaro caraysan oo u hanjabay madaxweyne farmaajo isla markaasina sheegay in madaxweyne farmaajo la afgembinayo haddii uu faragelinta naga dayn waayo si kastaba ha ahaatee dhallinyaro caraysan oo gobolka hiiraan ayaa fariin culus u diray madaxweyne farmaajo qaar ka mid ah dhallinyarada isku soo baxay baladweyne ayaa ka digay awood sheegashada madaxtooyada ku samaysay reer hiiraan isla gaar ahaan madaxweyne farmaajo dad isku soo baxay ayaa baladweyne waxay ka sheegeen inay taageersan yihiin jabhadda uu hogaamiyo jeneraal abuukar xaaji warse maxuud
dowladda dhexe ayay bannaanbaxayaashaasi ka dalbadeen inay joojiso faragelinta gaarka ahi ee reer hiiraan ku samaynaysa haddii kale uu madaxweyne farmaajo ka shalayn doono. Sidoo kale waxay sheegeen in magaaladii laga abaabulay afgembigii dowladdii gacaanka iyaga ahaayeen haddana aan lagu qasbin inay mar kale inqilaabkaasi horkacaan, isla markaasina madaxweyne farmaajo filla Soomaaliya xog loogu saaro. Qaarkood dhallinyarada bannaanbaxa ka hadashay ayaa erayo adag kula hadlay dowladda madaxweyne farmaajo hogaamiye, isla markaasina sheegay in awood uusan u sheegan in haddii kale dhallinyarada ay guryahooda kala soo bixi doonaan qoryaha, isla markaasina inqilaab xooggan ay ku samayn doonaan filla Soomaaliya, maadaama ay sheegeen meeshii afgembigii hore looga sameeyey madaxweyne Siyaad Barre. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne farmaajo iyo tiimkiisa ayaa awood sheegasho ku hayo gobolka Hiiraan, isla markaasina waxaa la filayaa 200 oo ciidan harmacad ahi inay tagaan halkaasi, isla markaasina wixii arkaan ay dilaan. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Roble Amar degdeg bixiyey kadib qaraxii Muqdisho dhallinyarada lagu xasuuqay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan degdeg ah isugu yeeray laamaha amniga ee ka howlgala magaalada Muqdisho kadib qaraxii habeen hore ka dhacay maqaayadda Jalaato Dafiina oo lagu dilay 8 dhallinyaro ah, isla markaasina aad loogu xumaaday. Roble ayaa saraakiisha ammaanka ka dhageystay warbixin la xiriirta amniga dalka, gaar ahaan falkii lagu beegsaday dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, wuxuuna siiyey amarro la xiriira amniga. Intaasi kadib, ra'iisul wasaaraha ayaa ku adkeeyey laamaha ammaanka in ay waajib ku tahay ilaalinta nafta iyo maalka bulshada, isagoo ku amray inay xoojiyaan howlaha sugidda ammaanka caasimadda. Waxaa laga sugayaa hay'adaha amniga in ay sii dardargeliyaan dadaalada laga hortagayo falalka xasuuqa ahi ee cadowgu ay soo maleegayaan argagixisadu. Waa sii tabar daraynaysa maalinba maalinta ka dambeysa kadib markii ciidamadeena geesiyaasha ahi ay si mug leh uga shaqeeyeen amniga xilli aan furnay jidadkii magaalada Muqdisho, ayuu yiri Roble. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu yiri ra'iisul wasaare Roble ayaa ka dhageystay wasiirka amniga iyo taliska ciidamada xoogga dalka warbixino la xiriira amniga iyo howlgallada lagu xoojinayo, isagoo faray in la sii dardargeliyo si aysan cadowgu uga faa'iidaysan. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa Alla ugu baryay in uu caafimaad degdeg ah siiyo dhammaan dadkii ku dhaawacmay falkii wuxuushnimada ahaa ee ay geysteen argagixisada, isagoo sidoo kalena janno iyo naxariis ugu duceeyey dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku shahiiday qaraxaasi, ehelkoodana ugu tacsiyeyey, ayaa lagu yiri qoraalka. Nin isku soo xira waxyaabaha qarxa ayaa habeen hore beegsaday dhallinyaro ku sugneed maqaaxid ku taalla meel aan ka fogeyn isgooyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ku geeriyooday 7 qof oo dhammaantood ahaa dhallinyaro aqoonyahanno ah, halka ku dhawaad 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, dowladda Turkiga oo si adag uga hadashay qaraxii lagu dilay dhallinyaradii Muqdisho. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Turkiga ayaa si adag uga hadashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, isla markaasina lagu dilay dhallinyaro Soomaaliyeed oo aad ummadda Soomaaliyeed uga naxeen. Warka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa lagu sheegay in ay si weyn u cambaaraynayso weerarkaasi. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa weerarada argagixisada, waxaana u tacsiyeynaynaa shacabkii iyo walaalaha Soomaaliyeed, waxaan u rajaynaynaa naxariistii eebbe kuwa naftooda ku waayay, waxaan tacsi u diraynaa qoysaska iyo eheladii dhibanayaasha, waxaana u rajaynaynaa caafimaad degdeg ahi kuwa dhaawacmayna caafimaad ayaan u rajaynaynaa, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Turkiga. Allaha u naxariisto, waxaa isbitaalka xoogga dalka ka dhacay aaska 8 dhallinyaro ahi oo habeen hore qarax lagu ismiidaamin ahi lala beegsaday maqaaxid ama goob lagu nasto oo loo yaqaano Jalaato Dafiino oo ku taalla kasoo horjeedka xarunta Sahal ee wadada garoonka Aadan Cadde Aade, isla markaasina halkaasi si weyn ugu naxeen ummadda Soomaaliyeed. Aaska waxaa ka qayb galay boqolaal shacab ahi, qaar ka mid ahi ehelada marxuumiinta, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.